kulankan oo ay ka soo qayb galeen dad gaaraya 423 qof ayaa waxaa lagu ansixinayay dastuurka uu yeelanayo maamulka Hiiraan State oo la sheegay in laga dhisayo gudaha gobolka Hiiraan. Codeynta dastuurka uu yeelanayo maamulka Hiiraan State ayaa waxaa u cod qaaday gaaraya 423 qof, waxaana uu codeeyay oo aqbalay 419 qof, waxaana diiday 3 qof, halka hal qofna uu ka aamusay, waxaana sidaasi ku dhaqan galay dastuurka uu yeelanayo maamulka Hiiraan State. Goobta waxaa ku sugnaa qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna taageersanayeen maamulka uu yeelanayo gobolka Hiiraan ee la magac baxay Hiiraan State. Goobta waxaa ka hadlay mid ka mid ah guddiga qabanqaabada dhismaha maamulka Hiiraan State, waxauna ka warbixinayaa sida ay u dhacday codeynta. Dadkii yimid maamulka Hiiraan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay maanta tahay maalin taariikhi ah oo aan dhammaan shacabkii reer Hiiraan ay isugu yimaadeen beerta raaxada ee Xasan Diif. Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo soo koobaya warbaahintan ay heshay wixii macluumaad dadkii gacan sidii u taageen inay dad ka soo qayb qaadatay, sida ay dadku aad ugu faraxsan yihiin dhisaan maamul oo aanan loogu yeerinaynin degmada Jowhar ama anagu aan nahay gobol weyn oo taariikh leh. Waxaan maanta ku soo koobayaa warka isagoo mataanaayo kusoo faahfaahsan oo haysataan in ay maanta soo xaadirtay 423 reer Hiiraan ah oo ka kooban qabaa'ilada iyo dadku degan magaalooyinka shanta degmo ay ka kooban tahay gobolka Hiiraan. Waxaan intaanan hadalka aanan faahfaahinta ugu dhicin, dhammaan iyagoo isku duuban, gacan midaysan oo gacan ah isku wada midoobay, ayaa waxay gacanta u taageen dastuurka. Dastuurka oo loo akhriyay qodob qodob, dastuurka faahfaahsan oo ah mid aad u qurux badan oo laga soo shaqeeyay waxgarad oo aniga aan ka mid ahay, iyo dad rubacdaa ah oo dibad iyo guda jooga, ayaa maanta loo akhriyay si waadixa oo faahfaahsan. 423 qofood ee kasoo qayb qaatay shacabka reer Hiiraan ah waxaa u codeysay oo gacanta u taagtay, allahu akbar, waxaa gacanta u taagtay 419 oo u codeysay dastuurka iyo maanta inay Hiiraan yeelato, gobolka Hiiraan uu yeesho maamul u qaas ah oo loo yaqaano Hiiraan State. Waxaa ka aamustay oo gacanta hoos u dhigtay hal cod ama hal qof oo markaasi go'aankiisu asagu leeyahay, maasha allah. Waxaa diiday oo 423 ka mid ah dadka ka soo qayb galay diiday 3 qofood. Waxaan idiin sheegayaa marka 419 qofood ayaa u codeysay, waxayna ku codeysay inay maamul loo sameeyo gobolka Hiiraan una yeesho maamul midaysan oo daacad ah u xaq sooro dhammaan dadka ku nool gobolka Hiiraan. Si kastaba haatee, waxaa socda dhismaha maamulka la magac baxay Hiiraan State, kaasi oo u yeelanayo gobolka Hiiraan, halka magaalada Jowharna uu ka socday maamul la magac baxay Hir Shabeelle, kaasi oo u yeelanayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Inkastoo dadka gobolka Hiiraan ku dhaqan ay ka soo horjeedaan maamulkaasi. Yuusuf Cabdi Aadan, Star TV, Beledweyne.